inta meesha joogta waa salaamay oo igu horeeyaan ergada sharafta leh oo muddo u soo dhawaadeegay inay ka mar dhaliyaan doorashada kursigan eber konton iyo sideed intii waa ku faraxsanahay maanta in lay doorto kursigan eber konton iyo sideed oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka hiiraan ee 25-ka ah mas-uuliyadda culus ee aad saarteen ilaahay idinkiis may dayicin doono sida aad la socotaan baarlamaanka maanta jira baarlamadii hore la mid ma ahan sida uu sheegay ninka la yiraahdo wasiirka cadaaladda social media asagoo leh waad aragteen adigu baarlamaankii ma baarlamaan dad baarriyaal loo tirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo tirsado meeshaas ma ahan meeshaas waa meel doodu taalo waa meel dagaal yaallo waa meel qof walba wixii masayrka ummadiisa ah oo lagu go'aansanayo waad mahadsantihiin waa wada guulaysanay qofna lagama guulaysanin insha allahu waxaan ballan qaadi doonaa markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooran jiray mana lala habaabi doono haddii ilaah yiraahdo mana moogi mas-uuliyadda isaaran ma dayici doono qof isla weyn ma noqon doono haddii ilaah yiraahdo waqtigayga inta badanna waxa ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka hiiraan hiir shabeelle waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigan iskale guud ahaan hadday tahay xawaadle iyo cali ama reer hiiraan waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigan mudan yahay sharaftiinana kuma dhaawacmi doonta haddii ilaah yiraahdo garabkiinaan u baahanahay ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midiinoo kor saarantahay oo kor saarantahay ilaahay ballankiis ma dayici doono ilaahay idinkiis